magacayga waa Faarax Nuux Isaaq dhigtay jaamacadda Joobka University ka barta Faculty Law and Social Science Department IR ama International Relationship ayaan ugu farxsan dhigtana jaamacadda Joobka University kana barata Law and Social Science Department PAM Public Administration Cabdiqaadir Maxamed Abshir kuna nool magaalada Muqdisho ahna arday dhigtay jaamacadda Joobka University Faculty Business Administration هي عبدالقادر عبد الله محمد كنا مقع دير عبدالقادر بركو كان ميدا أرديدا جامعة جوبكي يونيفرسيتي مريم علي أو لقيت جامعة جوبكي خاصة لو أن سوشيال ساينس ديبارتمنت بيزنس أدمنستريشن أحمد عبد يوسف لقيتنا جامعة جوبكي فاكولتي كانوا هي BM Especially Accounting seminaarkaas oo waxyaalo badan aan ka faa'iidnay dadka qabanayna ay ahaayeen dad isku jiro Soomaali iyo ajaanib seminaarka waxyaalaha aan ka faa'iidnay waxa kamid ahaa qaabkii amniyahan xirfadaheena shaqo iyo qaab shaqo u raadsan lahayn seminaarka waxaan ka faa'iiday wallahi alxamdulillah inaan maanta waxaan ogaanay ardayda Soomaaliyeed ku hadli karaan luqadii communication ay la sameyn karaan dadka ajaanibta ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maantay macadka la yiraahdo Sibam oo noo qabtay seminar ku saabsan sidii qofku shaqana u raadsan lahaa nafsadiisana u horumari lahaa seminarka maanta ayaan ugu faraxsanahay waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan sidii oo CV sidii loo diyaariyo cover page-ka loo sameeyo maanta hadaan shaqo tago waxyaabo badan skills-kayga aan kusoo bandhigi lahaa ayaa ka faa'iiday runtii maanta hadaan tagi lahaa shaqo ma aqoon lahayn sabab meelahan shaqo waxaan sida u qabsan lahaa iyo sida wax ugu fahmi lahaa midna ma aqoonin laakiin waxyaabo badan ay noo soo bandhigeen maanta niyadeyda gashay aan qaatana aad ugu mahadcelinayaa aad iyo aad baan wax uga faa'iidnay waxaana ka faa'iiday inaan maantay aan aqaano wadadii aan u mari lahaa sidii aan shaqo ku heli lahaa nafsadeydana aan u horumarin lahaa ardayda waxaan kula talin lahaa intaad nooshahay maalintaad dhalatay maalintaad dhimanaysa inta u dhaxaysa cilmiga raadi inay cilmigooda kororsadaan aqoontooda kor u qaadaan maadaama waddankeena waddan oo marxalado badan soo maray haddana marxalado ku jira dadkii ka saari lahaa inaan annaga nahay aan si dhab ahna wax u barano kala ilaable maasha Allah macadku wax badan aan ka faa'iidnay dadkii seminaarka soo abaabulay iyo dadkii noo qabtay waxa waaye waa u mahadcelinaynaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee noo soo dhaweeyeen iyo sida wanaagsan ee casharada ay noo siiyeen in badanna aan ka faa'iidnay aad iyo aad bay uga faa'iidaysteen runtii ardada dhiman ee jaamacadda qaybaheeda kala gedisan waxaan rajaynaynaa macadku insha Allah tacaala maray noqotaba inuu mar kale ta fursadan ugu soo celiyo marka ardada kale tana waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa kulana dardaarmaya inay ka faa'iidaystaan macadkan tababarada caalamiga bixiya oo kala gedisan oo dad badan iyo urur badan iyo qaybo kala gedisan oo bulshada hadda course iyo seminaar kala gedisan inay ka faa'iidaystaan insha Allah saasan rajaynayna waxaan leeyahay ardada kale oo runtii arday badan ka soo qayb galay waxaan leeyahay qof kasto waxaan jeclaa inuu ku soo qayb galo oo ka faa'iido waxyaabo badan maanta aniga ka faa'iiday aad baan ugu mahadcelinayaa qaybta macadka oo noo sameeyeen seminar aad u wanaagsan waan mahadsantihiin